كلمية عبدي حاج عمر قيدي فليتفضل عبدي. أنا مجلسية فرصية أساسية حزبية كلمية وحويا وحال إذا كنت سلامة يا أنا قرآن يصلي النبي عليه الصلاة والسلام ما أنت الله معين حقي إنك كوي المكان رأي حزبية كلمية هذا وحويا معين تنقل شيء إلى مظاهراتنا الموجينو شعورتنا إياه سيدا عرضها قرصنا هاي حزبية دولة waxaan markaan ku soo dhaweynaa aan qayb ka mid ah odayaasha muxuu ahay degmadani miicaad cawaale faleetobada miicaad كمسلمين والله كانوا بدخل قبالوا مركز كانوا مشروع الله ينظم دولتنا لا لاكي سومالي لا لاكي هنولات حسبك كل مية دولار والبقولها نبى فرديا وحن رعسنا هنقول لك ما تقولها فرديا وكل مية miicaad cawaale waxaanu leenahay mar labaad degmada Qujeed waxay aad u salaamaysaa dawladda Soomaaliland madaxdeeda Tiraayo iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Sayri waxaan leenahay hal noolaadaan hogaamiyaasha isla markaana hogaamiyaasha xisbiga markan waxaan leenahay degmada Qujeed waa meesha labaad ee marka boorama laga reebo sida soo banaan baxday ee shucuubteeda muujisay waxaanu leenahay dawladdu ha qiimayso aan muxuu ahay taageerada aan u hayno xisbiga waxaan leenahay waxa ka warhayso degmadani inay tahay degmo shacbigeegu ay aad u badan yihiin waxaan markaa ku soo dhaweynayaa mid ka mid ah odayaasha aan muxuu ahay degmadani Cumar Muuse fadal Cumar سنة كسر دوينينا حسبك كلمية مدحوينها محمد سيراي يا مروة مدحوينها كعليك مروة جنسة وراها وسيلة وراها قوتها وراها وكيلة دمان سلام بالجديد يا صلاتي كما صلاة الإسلام كا توقف الله يرحم الإسلام كان دوره فما يرجع تعرف هذا الله يرجع وعنكرون هلكا فتريا وعنو وكيلا محمد ودون عثمان حزب كلمية ورسمي عبد الرحمن برخت ويتفضل ورسمي بسم الله الرحمن الرحيم annagoo ku hadlayna afka dhalinyarta degmada Qujeed waxaan taageeraheelii oo la garab joognaa musharaxa golaha deegaanka Maxamed Odoon Cismaan iyo xisbiga talada aya xisbi xaakimka kulmiye madaxweynaha kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo hal noolaado Axmed Silaayo hal noolaado aad baan salaamaya mid ka mid ah odayaasha ayaan ku soo dhaweynayaa Xasan Axmed Cige fariidada Xasan darkaysiin dareenka iyo shucuubta ay muujiyeen dadweynuhu sida ay dareenkooda u muujiyeen waxay dhammaantood raacsan yihiin marka laga soo qaado degmada Qujeed la yiraahdo xisbiga kulmiye gaar ahaanna waxay raacsan yihiin marka la eego musharaxyada faraha badan ee dhalinyarada Maxamed Odoon Cismaan oo ka sharaxan xisbiga kulmiye marka waxaan ku soo dhaweynaynaa waji qoraya gacmo dadku aad waxay shucuubtooda u muujinayaan aan musharaxiinta ka sharaxan degmada ninka la yiraahdo Maxamed Odoon Cismaan waxay leeyihiin wuxuu nala joogaa oo uu nala fadhiyaa oo uu xaaladdeeda og yahay degmadaan ku noolahay waxayna leeyihiin codkayga sida buuxda ayaan u siinaynaa musharaxa Maxamed Odoon Cismaan garabka haweenka ayaan ku soo dhaweynayaa Ubax Nuur Cali fariidada Ubax بسم الله الرحمن الرحيم
madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Siraayo waxaan kala salaamayaa ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici anoo ku hadlaya afka dhalinyarta hablaha bulshada ee ururka waxaan halkan ka soo dhaweynaynaa Maxamed Wadaan Cismaan أنا نوقف الرحية هاي تكمل قرشين محمد ودان عثمان سلا ينرد بسم الله الرحمن الرحيم دمان تدوينها قلجيت آد بان السلام يا آد بان مهتنتين وقتينا هاد نسيسنا قالي آد بان دي سلام يا ولا ليال مركا هوري مانتا waxaad og tihiin in ay tartamayaan xisbiga kulmiye oo talada haya iyo xisbiyadii uu ku ballan qaaday inuu furi doono waxaan idin sheegayaa anigu musharaxiinta quljeed ka tirsan ee ku tartamaysa degmada quljeed ama ilaa Boorama waxaan idin sheegayaa inaan kaga bedelanahay inaan ogahay xaaladaha quljeed ay ku jirto وإيجا مشاكل دونه مركي هراء أفر دورشان سوق الله أفر تا دورشان سوق الله قبيل يوحان فائدة لهم بأنك سوق الله ما أنت وين ويرجع ماذا هالصور إلى صور مرتي صور أرجعني وحان كو دلالنا إن كل دورتان شخصية قيمها أخو أوليه إياك كذي سوى قبض قبيل waxaan idin sheegayaa in xaaladaha quljeed ay ku jirto hana la iiga sheekayn doonin haan ogahay maxaan ogahay maanta waxaan ogahay quljeed inay jarikaana ku dhaansato oo carruurteenna iyo dumarkeenna ay jarikaama dileen waxaan idin sheegayaa inaan haddaad codka i siisaan oo sidaa kalsoonida had ii muujisan codkiina i siisaan inaan calaa guri u gelin doono biyaha quljeed inaan wax ka qaban doono beeraha inaan wax ka qaban doono wadooyinka inaan wax ka qaban doono mugdida iyo la'aantahan ku jirto anigu dadku waxayna qaban karin bay sheeganayaan anigu laakiin ma sheegin doono waxaan qaban karaa ayaan sheegaya xisbiga wixii uu ku ballan qaado fulinayaana waa kulmiye wey waa dadkii wada socda wuxuu ku ballan qaaday inuu xisbiya furi doono ku ballan qaaday waynu arkaysaa inaan maanta u ololaynayno xisbiyada badan ee ku jira wadanka sanaadka dalkooda waxaad ogtihiin mishaar kordhin inuu sameeyey wax kasta oo ku ballan qaaday uu fuliyada ka dhigan tahay maanta waxaynu ku ballan qaadaynaa waa waxaan fulin karayno wey hadubana barateen inuu fulinayo xisbiga kulmiye xisbiga ballanqaadka ku taagan ee ballanka uu qaado fulinayaay waa kulmiye waxaynu taageeraynaa halkan ku soo noqo yiraahda waxba la isoo doodo dad hawla cadooda ma aqbali doono dadna lama cadoonayaan waxaad oranaysaa qof kasta oo wax doonto oo soo waaya wixii aad doonto waxaad oranaysaa anoo kula cadoonmayna kaliya aan cadoo gaarkiisa hoo cadooda qofkaas waxaan idin sheegayaa oo kale in ku ballan qaadi doono waxyaabo badan fulina doono walaalayaal taageerada aad noo siiseen ee kalsoonida ah sidaa had noo siisay codkiinan inaan doosta madoyna annaguna wax kasta oo qaban karno waynu ila qabanaynaa degmadeenna quljeed horumarkeeda iyo horumarkeedu gacmihiinu maanta ku jira hadhow dadku waxay dhahdeen markayna qof haynan awoode ama hana wax qaban karin markay doortaan qofkii aan doorano waxa ma qabanayo oo waa qof baktiya ama waxa ma qabanayo ay yidhahdeen maanta kala doorta ka wax qabanayo ka wax qabanay
مرشينا يجب بيعنا ما تجمعه نكجرا جمعه نكجرا ولا ياو حسيسنا عدتنا من جنة هذا يوح لعنو نرشينا يهرمكينا وحسيسان كالصورة وفوح قبضتها مستقبل كينها كآمنو إنك عدتنا سيسان ضبا إن لا ما أنت دولة وحبكم يهين إن أراي دولة وحوين كلنا هاي مدحوين كحياك جوجاي وينك وإن كلنا هاي كمت بيننا هاي دولة الصوماليلان والجينا بلغ علي وحيابة بدن وآدي آدو ترى بدن ولم يكن أنا كسر بكري وحاصل وحقبة كان هذا أكيد دونتان مدلل مكان أتنا سيسان أتنا مكان سيسان وحقبة كان أركتان إنه الناس أكيد دونتان والله يا وأنا سنتين بلد سلام يا ولد وأنا سنتين waqtiguna uu la jiro waxaanu ku cadaynaynaa waa ninka markii la galay doorashada imika ololaha bixitaanka degmada Bakhtiyaa nasiib baa la rogay nin walba meel baa lagu soo baxay isaga nasiibkiisa waxa uu soo baxay inuu quljeed uga wadulayo xisbiga kulmiye aad buu uga nasiib wanaagsan dadka qaba aan soo ahay dhamaantoodba annaguna waan u hambalyeynaa markana waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha degmada aan muxuu ahay quljeed maayarka Maxamed Caayili Badar ويا بدر قدومي ورت قلجيدي waxa lagu hubaa inay yihiin xisb waligood mucaarad ma ay taageerin degmada quljeed waxa lagu yaqaanaa waligeed inay yihiin degmo ah dad muxaafid hadiye jeer ayna haystaan tirada ugu badan hal quraatayna laga helayn oo mucaarada maanta tii way ka duwan tahay maanta waxaad wax ku noqonaysaan kolba sida aad xisbiga talada hayaad ula jaan qaadaan haddii aad xisbiga la jaan qaadaan waxaan u malaynayaa inaad abaalgud badan ka heli doontaan oo runa markaa waxaan leeyahay walaalow halka ay dantu inoogu jirto in ay raacdaan meel alliya meeshii dantu ku jirta aad kala soo baxdaan waxayna talay inoogu jirtaa baan u malaynaya xisbigan maanta degmada inoo ogolaaday ee inoo ansixiyey inaan ka heli doono waxyaalo kale oo ka fara badan markaa waxaan leeyahay si fiican hanu soo dhaweyno xisbigan kulmiye ee talada haya si aan inta dambena ugu sii jirno nabadgelyo iyo horumar aan tiigsanayno marka waxaan salaamayaana dadweynaha sharafta leh halkan iskugu yimid ayaa aad iyo aad waan nii mahadnaqayaa sida aad u soo dhaweyseen xisbiga aad baad ugu mahadsantihiin assalaamu calaykum waxaanu leenahay xafladeennii aad bay u qurux badnayd aad baa laynoogu hambalyaynayaa mar labaad waxaan salaamaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliya ha noolaadaan waxaynu joognaa tuulada jirjir oo ka mid ah degmada cusub ee quljeed isla markaana ah ee ololaha maanta laga ololeynayo waxa weeye degmadii Boorma ayuuma looleeyo waa degmadii cusbayd ee la bixiyay halkan markaa waxaan maanta ugu talagalnay maalintii ay ahayd xisbiga kulmiye oo lahaa ololaha xisbi xaakimka dawladda waayahay musharaxiintii markaa xisbiga kulmiye ee deegaankan uga sharaxnayd ayaanu maanta halkan ku wadnaa dadweynahoodana ka doonaya inay siiyaan cod taasoo aan kalsooni badan aanu ku qabno dadka anigoo ah Usmaan Cali Allaale gudoomiyaha tuulada Carracad waxaan ballan qaadaynaa aniga iyo dadweynahayaguba inaanu siin doono musharaxiinta xisbul xaakimka ee xisbiga kulmiye oo ay yihiin Maxamed Hordoon Cismaan iyo Cabdiraxmaan Cismaan Degaweyne oo aad taqaanaan oo aan nin adag mutacallima barina wax qaban doona
waxaannu ku doorannay inay wax qaban karayaan horayna wax uga soo qabtay degaamada lana yaqaano markaan eego xisbiyo badan oo mucaaradii way socdaan laakiin annagu waxaan aad iyo aad u sheegaynaa una taageeri doonnaa codkaygana siin doonaa goobaha ku yaalla maalinta ay doorashadu gaadho aniga iyo beesha iyo dadweynahayguba labadaa musharax baannu xoog saari doonnaa siina doonnaa codkayaga iminkana waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha beesha jirjir wasalaamu calaykum Soomaaliland Maxamed Maxamuud Tiiraanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka marka labaadna waxaan salaamayaa guddoomiyaha doorashada musharaxa Maxamed Hodoon iyo saaxiibkii Cabdi Nuur Cusmaan Dhagawi marka saddexaad danyarta waxaan salaamayaa deegaanka anigoo ah guddoomiyaha beesha jirjir jaamiciga Faarax waxaan leeyahay ku soo dhawow qalbi furan iyo gacmo furan iyo soo dhaweyn annaga iyo deegaankuba waxaan ballan qaadaynaa inaan soo saarno golaha deegaanka doorashada ragga naga jira ee labada nin ee xusbiga kulmiye ah diyaarna aanu nahay hanan taageerana af iyo adinba ku soo dhawow baan ku leeyahay guddoomiye والسلامتي دمانتي لنسوتي بداي قارهان وحن سلام يا دولة صب يا سومالي مشرحين تاينوتي مداي بدون يا عبد العزيز دغوينه horta dadweynaha qof walba qof Allah soo saari kara ilaa waxma soo saaro waxaan ku rajaynaynaa inuu ilaahay nala garab galo inaan soo saaro markaa ku ay noo sheegeen guddoomiyayaasha beesha kacaracad ka jirjir hay noo sheegeen waan ku taabacsanahay markaa ilaahay nala garab galo waxaan leeyahay waa dadka hunguri wax laguma doortay horta nololba wax lagu doortaa noloshii wax lagu doonayo aan ku dooranno aan isku garab galno yarada odayaasha cuqaasha guddoomiyaasha dhammaantiin waan salaamaya salaamta islaamka nagu salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal waxaan idiin sheegayaa in xisbiga kulmiye ee talada haya gacan had siisaan baahiyihiinna wixii had u baahan tihiin ha isagu fulin doono waxaa lagu yaqaanaa xisbiga kulmiye inuu fuliyo wax alla wax ballan ku qaado waad og tihiin wuxuu ballan ku qaaday mishaar kordhin in xisbiyadaha uu furayo oo badinayo intiiba boqolkiiba 80 wuxuu fuliyay ballanqaadadii uu qaaday marka uu mucaaradka ahaa oo u tartamayay madaxtooyada marka waxaan idiin sheegayaa waxa wax ballan qaadi kara fulinna karaay waa xisbiga kulmiye inaad gacan siisaan haad sidaad waqtigiina fiican had noo siiseen kalsoonida noogu muujiseen inaad codkiina noo soo samaan doonaan walaalayaal waxa lagu jiraa waqtigii beeraha la goosanayay nin kastaba hawl adag ayuu ka yimid baan u maleynayaa iminka oo waxa weeye waa xilligii uumishka waxaan idinga mahad celinayaa waqtigiina sida had noogu soo dayacdeen hawlihiina ee waqtigiina noo siiseenna aad baan idinga mahad celinayaa waxaan idin sheegayaa waxaan aniga iyo musharaxa kale ee Cabdi Cismaan han ka soo jeednaa degmooyinka degmada Quljeed 15 tuulo ee hoos yimaada ayaynu ka soo jeednaa lamid ma ahin musharaxiinta kale deegaanka ayaan la soconaa marxaladaha uu ku jiro wararkan ka hayna waxaan kaga duwanahay waxaan musharaxiinta awal han dooran jiray waxay naga iman jireen nin magaalo fadhiya ama boorama ka yimaada ayaan awal dooran jiray tii waxaan u maleynayaa inaan waqtigii sida uu dooran jiray wax ka soo dhaafay oo inuu kaliftay han soo aragnay wax qabadkii ina soo maray shan doorasho soo galay shantii doorasho aan soo galay wax qabadkii iyo wixii faa'iidahan ka aragnay waa ka dhaleegsantii mar malaynaya waxaan doonaynaa annagu haddii aad codkana siisaan inaan ka qabanno wax beeraha biyaha caafimaadka horumarinta bulshada dadka tamarta yar leh intaasoo dhan bayna wax ka qabanaan doonaynaa waxna waan ka qabanaynaa halkan jirjir iyo carracad waa dhulka biyo la'aanta ugu daran
waxaynu ka qabanaynaa biyo sidaynu uga soo saari lahay ceelal riiga loogu taagi lahaa ayaynu ka shaqaynaynaa loogana cabbi lahaa biyo nadiif haddaad codkiinana siisaan waxaan idiin ballan qaadaynaa wax kasta oo baynu ballan ku qaadno inaan fulin doono sidaa ha kalsoonna noo siiseen codkiina noo siiya walaalayaal wasalaamu calaykum waad mahadsantihiin